waxaan salaamayaa dhammaan shacabiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Inta badan runta dadku ma jecla, laakiin runta waxaa ugu neceb maanta xisbiga kulmiye abwaangaariye isagoo ka hadlaya qadhaarka runtu leedahay. Waxa uu yidhi runay lagu neceb lagu rooki rabo. Kulmiye wuxuu ridaha u xidhay xuquuqal insaankii iyo xorriyad alqowlkii. Jeelashu waa buuxaan, way ceeriyoonsan yihiin. Mid hadlay, mid Facebook-ga wax ku qoray, mid Twitter-ka wax ku qoray, mid wargeys wax ku qoray, mid riyooday, iyo mid aan weli loo sheegin wixii lagu maayaba intuba jeelka liinta ka cabayaan maanta. Waxaa muuqda saansaan caburin iyo diktaatooriyad. Aadan carab, Allaha u naxariistee abwaan reer Somalilandi oo ka digayay diktaatooriyadii soo socotay 1996-kii markii dowladdii milatari qabsatay Soomaaliya, isagoo u yaqaanay dowladdii ka horreysayna cawaro, wuxuu tix ku yidhi cawaro waa la faalaynayay iyo camaladeedii, tani waa carjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq. May soo eeg yihiin 1996-kii iyo maanta? Siyaasaddu been maaha, malaawaal maaha. Shacabkaaga oo la hagardaameeyo maaha. Danta dalkaaga iyo ta dadkaaga iyo ta ummadaada oo laga sarreysiiyo danta shakhsiga maaha. Waa caddaatay in shacabka Somaliland xukuumadihii kala dambeeyey ee kulmiye ay khiyaamo ku hasaawinayeen muddo 8 sannadood ka badan. Madaxweynihii hore Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ugu muddada dheeraa. Madaxweynaha hadda jooga waa Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha guduhuna waa Mujaahid Maxamed Kaaxin. Waxay ku doodi jireen, haddana ku doodaan, in dalkan cid kasta uga laxa jeclo badan yihiin maadaama dhiiggoodii u shubeen naftoodiina u hureen Somaliland. Ma dhabba waynu arki doonaa. Waa xukuumaddii kulmiye ee hore shacabka u sheegtay inay heshiisyo la gashay dowladda isutaga Imaaraadka Carabta ku saabsan horumarinta berbera, dekedda berbera, iyo inay siisay saldhig military. Xukuumadda kulmiye waxay caado ka dhigteen inay ku eedeeyaan xisbiga wadani inuu ka soo horjeedo maalgashiga iyo horumarka Somaliland. Wadani midna kama soo horjeedin ee wuxuu lahaa heshiisyadii ay gasheen shacabiga u soo bandhiga. Mowqifka xisbigu wuxuu ahaa welina yahay inaanu taageeraynin heshiis aan ummadda loo soo bandhigin oo suuq madow ah oo in yaroo farakotirisi oo keliya og tahay oo mugdi badani ku gadaaman yahay. Xukuumad iyo xisbiba kulmiye waxay ku celcelin jireen oo meel kasta fagaarayaasha kaga tiraabi jireen in xisbiga wadani Soomaali weyn xidhiidh leeyahay. Runtii xisbi ahaan mar kasta waxaanu arrintaa u arkaynay gaf iyo meel ka dhac inay ku tahay wadajirka shacabiga iyo qarannimada Soomaaliland. Waxaa xisbi ahaan aanu arkaynay in arrintaasi ahayd qiiq isku qarin kulmiye sameynayay si uu shacabka indhahooda uga jeediyo falal dambiyeedyada maanta qarxay ee uu sameeyey iyo qarandimisnimada ahaa. Dowladda kulmiye, dowladdii kulmiye kala dambeeyey, waxay dhegaha ka furaysteen inay ka jawaabaan ku celcelintii xisbiga wadani ee ahayd heshiisyadii aad gasheen
shacabiga iyo baarlamaanka u soo bandhiga oo mugdiga ka saara. Sida xukuumadda kulmiye sheegtay, UA waxay gelinaysaa dekedda berbera $400 million. Waxa run ah oo dhab ah, haddii la qiimeeyo dekedda berbera qiimaheeda, iyadoo dekedda Ruushku dhisay Maraykankuna ballaariyey inay ka qiimo badan tahay $400 million. Iyadoo intaasi jirto, waxaynu dekeddeenni ka qaadannay $300 million, waynu bixinnaa. Sababtu way soo bixi doontaa. Maxaa kalifayn madaarka berbera oo dhisan laguna tilmaamay inuu yahay the longest runway in Africa, oo aynaan qiimeyn ugu wareejina bilaash dowladda Imaaraadka si ay uga dhigato saldhig military, iyadoon xukuumadda kulmiya cadayn waxay ku bedesheen, iyadoo weliba marar ay ka soo baxeen in lagu kireeyey milyan iyo bar dollar sanadkii siduu bakhaar yahay. Waxaa kale loogu daray madaarkii berbera ee dhisnaa dhul dhan 70 kilomitir oo laba jibaaran. Dowladdii Soomaaliya oo mar isticmaal ahaan uga kiraysay berbera madaarka berbera dowladdii Maraykanka waxay sanadkii ka qaadan jirtay $90 million 1980-kii. Qiimahaas haddii maanta la qiimeeyo wuxuu u dhigmaa $1 billion. Waxaa kale oo aanay xukuumadda kulmiye ka jawaabin sababtay Soomaaliland uga mid dhigeen xulafo dagaal oo aan golayaasha sharci dejintu ansixin, taasoo dalkan u keenaysa inay mutaystaan colaad dagaal oo ay warmaqabto ka yihiin. Gaariye isagoo tixdiisii wata runta wuxuu yidhi, ninkii kuu roon dembi lagu raro riba iyo been loo rakaabsado, xabsi lagu rido rasaas lagu furo, raxantiisa oodda loo rogo oo ka reeb iyo rajo laga dhigo, raxanraad iyo rafaad kugu muday. Soomaaliland waa dal aan la ictiraafin oo aan helin aqoonsi caalami ah, una baahan dal kasta oo dunida ka mid ah. Danina uguma jirto Soomaaliland inay la colowdo dal aan colaadin. Saxuma aragno in dowladda Soomaaliland ay la colooban dowladaha ay colloobeen dowladda Imaaraadka, saaxiibna u qaataan dowladaha ay Imaaraadka saaxiibka yihiin. Dowladaha dana ka dhexeeya dagaalo ka dhexeeya Jabuuti iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya, Qatar iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya, Turkiga iyo Imaaraadka waxba ka dhexeeya. Inagu waxaynu u baahanahay dowladda dan iyo gobolka oo dhan inaynaan tii aynan la culloobin oo la noqon. Uma aragnana sax in dowladaha Imaaraadka ay cul yihiin aynu colo nahay. Waxaynu u baahanahay inaynu saaxiib la noqono wadamada jaarka aynu nahay ee Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa jirtay su'aal muwaadin kasta isweydiinayay oo reer Soomaali ahi muddadii ugu dambeysay madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixe maxay shacbigooda iyo baarlamaankooda uga qarinayaan inay soo bandhigaan heshiisyada ay sheegeen inay la galeen dowladda Imaaraadka. Cidda dhabta ee seexday waayo heshiisyadan. Ugu dambeyn, waxaa shacbiga reer Soomaaliland lahaa xukuumadaha kulmiyow u cadeeya oo keena heshiisyada dhabta ahaa waxa uu dhammaaday xilligii aa wax qarin karayseen. Wallaahi uu dhammaaday oo billaahi uu dhammaaday. Waxa maanta caddaatay oo u caddaatay shacbiga reer Soomaaliland in kulmiye shacbigiisa, calankiisa iyo ciidiisa khiyaameeyey sirmaqabeel loo saxana. Kulmiyow waxay huursanaadaanba hadimooyinkii aad dalkan iyo dadkan ka gasheen waa kuwa ogta ka cadaaday. Qaranimadii iyo madax banaanidii Soomaaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960-kii. Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegay taariikh madow.
qaran kan iyo madax banaanidiisi wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa waxa dhacday khiyaamo qaran shacabigiisa calankiisa ciidiisa iyo himiladii shacabiga uu khiyaameeyay wuxuu ku bedeshay gooni istaagi Soomaaliland iyo madax banaanidiisi dhaqaale iyo dana shakhsi ah heshiisheeda kida iyo saldhigga berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Soomaaliland la gashay dowladda Imaaraadka jiritaanka warkan sida ka warqabtaan waxa xaqiijiyay dowladda wasiirka dowladaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash waraysigu toos u siiyay BBC-da laanta afka carabiga hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab waa dhab siilaayi wuxuu jabiyay dastuurka wuxuu khiyaameeyay shacabigii wuxuu himiladoodii ku radeeyay hoggaamadow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta kulmiye u maleeyay shacabiga Soomaaliland marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee madaxweyne Siilaanyi u geystay dadkiisa iyo dalkiisa faylkii dowladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyi wuxuu ku wareejiyay Muuse Biixi markii uu xilka ku wareejinayay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu haystay fursad markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacabigiisa iyo baarlamaanka u soo bandhigo khiyaamada qaran ee madaxweynuhu ka horreeyay sameeyay midna ma samayn wuxuu yiri heshiisyadii dowladdii hore gashay waan fulinayaa kuwaas oo ay maanta cadaatay inay noqdeen heshiisyo ka dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka wasiirka dowladaha Imaaraadka wuxuu sheegay in aanay wax heshiis la gelin Soomaaliland aqoonsanayna ay aqoonsan yihiin qaranimada Soomaaliya wuxuu yiri safaarad iyo qunsuliyad midna kuma lihiin Soomaaliland madaxweyne Muuse isagoo kitaab quraan ah ugu dhaartay inuu daacad u yahay shacabigiisa iyo dadkiisa wuxuu been u sheegay shacabigiisa kana qariyay in heshiisyadaas Soomaaliya saxeexday waxa uu cadeeyay shacabigiisa waxa uu cadeeyay madaxweyne Muuse in heshiisyadaas dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay wada galeen ee ay kala saxeexdeen inuu fulinayo madaxweyne Muuse Soomaaliland wuxuu ku riday godkii Soomaaliland madaxweyne Muuse godkii Soomaaliland ku riday madaxweyne Siilaanyo ayuu isna goostay inuu ku sii hubsado oo amuuda ku rogo Soomaaliland su'aal muxuuse Muuse ku bedeshay inuu sidaas mujaahid ku yeelo madana gaarahba madana dhaqaalaha ma markii hore ayuu qayb ka ahaa shirqoolka oo faraa laga hayay madaxweyne Muuse wuxuu jabiyay dastuurka wuxuu ku kacay khiyaamo qaran wuxuu ku kacay khiyaamo qaran wuxuu ku kacay khiyaamo qaran wuxuu ku kacay high treason wuxuu ku kacay high treason wuxuu ku kacay high treason wuxuu ku kacay khiyaamada al-udma wuxuu ku kacay khiyaamada al-udma wuxuu ku kacay khiyaamada al-udma waxa uu banaan madaxweynaha laba arimood midkood inuu yeelo inuu iscasilo dadkana saamaxaad weydiisto kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub waxa kale oo banaan haduu taayeeli waayo in lagu qaado khiyaamo qaran oo lagu sameeyo maamuska xayuubin Siilaanyo iyo Muuse hadaba mujaahidiintii hadaba kuwii yiri dhiiga
ayaan u shubnay laanta waxay isku raaceen inay shacabigooda beer u sheegan in da sarcaadiyaan dumarka ka weeyaan tusaan shacabka inay qaranka dhisayaan oo difaacayaan iyagoo og godkii ay ku rideen Soomaaliland ay ku soo xawaaleen ay faatixada ka soo dul akhriyeen madax bannaanidii iyo qaranimadii Soomaaliland la siisteen dhaqaale iyo dana shakhsi ah iyagoo ku dadaalay inaan la ogaanin oo shacabiga ka qariyaan faldambiyeedkaas taasi waxay kashifantay maanta runtu qaraada maanta talo madaxweyne muuse iyo xisbiga wadani maxay shacabiga u sheegi doonaa xisbiga kulmiye maxay shacabiga u sheegi doonaa waxaa caddaatay in madaxweyne daahir riyaale kaahin labada mujaahid uga lixa jeclo badnaa Soomaaliland hadda mujaahid muu ahayn Soomaaliland soomaalidu waxay ku maamadaa booraamaha diimaha qodin haddaad dheerayso haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane waa xilligii ololaha doorashada madaxtooyada kulmiye aada ugu ololeeyeen wadani waa Soomaali weyn hase yeeshee waxa maanta kashifantay Soomaali waa intii niqaabnayd ee ku dhex jirtay Soomaaliland oo noqotay kulmiye labadii xukuumadood ee kulmiye kala dambeeyey labadii madaxweyne ee kulmiye kala dambeeyey Siilaaye iyo Muuse waxay ogolaadeen inay Soomaaliya saxeexdo heshiiska dekedda iyo saldhigga berbera goonishitaagii iyo madaxnimadii madax banaanidii Soomaaliland waxay ku beddesheen dhaqaale iyo dana gaar ah waxaan soo jeedinayaa mar labaad haddii ay shacabiga inuu u hayaan wax xurma ah in saaxiibkii Dr. Saad Cali Shireh wasiirkii arrimaha dibadda iyo wakiilka Soomaaliland ee Imaaraadka Mudane Baashe Awil maanta si aan daahis lahayn isu casilaan maadaama ay injineer ka ahaayeen shirqoolkan iyo khiyaamadan qaran ee Soomaaliland loo geystay ee soo ifbaxday madaxweynaha yeftigiisu iyo wafdigiisu safarkoodii ugu dambeeyay ay ku tageen Imaaraadka waxay bulshada ka iibinayeen oo warbaahinta la soo hortaagnaayeen in heshiisyadii dekedda iyo saldhigga berbera ay fulinayaan kuwaasoo Soomaaliland ictiraaf iyo aqoonsi u keeni doona wasiiru dowlaha Imaaraadku wuxuu arrintaa kaga jawaabay jawaabna uga dhigay inaan dowladdiisu aqoonsanayn Soomaaliland iyana way soo ifbixi walle heshiisyadii ay kala saxeexdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka waxay isweydiintu tahay yaa Soomaaliya u saxeexay heshiisyadaas oo ay madaxweynayaashii kulmiye u wakiisheen ma Xasan Sheekh buu ahaa ma Cabdirashiid Cali Sharmar buu ahaa ma qof kale u ahaa waxay isweydiintu tahay ma laba dowladood oo Imaaraadka la yiraahdo ayaa jira oo midna heshiis la gashay Soomaaliland midna la gashay dowladda federaalka Soomaaliya waa maya ee shacabiga Soomaaliland ayaa kulmiye been cad ku indha salcaadinaya kulmiye maanta wuxuu qaadayaa ana aan maqlayaa idinaa maqlaysaan hees macaan waxa la yiraahdaa danayso adoo lahaa marba dacar qoshata ugu dambayn ka xisbi ahaan waxaan u cadaynaynaa shacabiga Soomaaliland in madax bannaanida iyo qaranimada Soomaaliland tahay lama taabtaan waxaan bulshada Soomaaliland ugu baaqayaa in iyagoo mid ah ay meel uga soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaash ahayn ee qarankan u soo hooyay dhaawaca iyo bahdilka aanu galabsan ee loo hadoodilay waxaan ku celinayaa mowqifka xisbiga ka taagan yahay horena uga taagnaa oo ah inaanu taageereynin taageersanayna dabaca danaysiga ah iyo khiyaamadu ku jirto ee heshiisyadaas wuxuu soo dhaweynayaa xisbiga wadani heshiis kasta oo loo maray dariiq sharci ah oo Soomaaliland dal ama shirkad la gasho
beenti way dhamaatay runtii baa ina hortimi wadani xilligii ololaha waxa uu ballan qaaday haduu doorashada ku guuleysto inuu dib eegis ku sameyn doono heshiisada dekedda iyo saldhigga barbara maadaama marna shacabiga iyo baarlamaanka toona loo soo bandhigin taas ayaa kaliftay in kulmiye ku eedeeyo xisbiga wadani Soomaali weyn hase yeeshee wadani marna ka gaabsan maayo runta inuu sheego qaranka inuu difaaco gaariye isagoo tixdii runta sii wada wuxuu yiri masariiq gabo nimaad ruunay raatubtiis tahay rafiiqu aaguna hadduu rubad go'o adaa arrimaney raaga kala dhala soo raagahaasi waa kuma raagahaasi inuu wadan yahay baan umalaynaya kulmiyo ama sharciga ayaa idinka hayn ama shacabiga ayaa idinka hayn labadii madaxweyne ee kala dambeeyay ee xisbiga kulmiye mujaahid siilaanyo iyo mujaahid muuse waxay shacabigooda dalkooda iyo dadkooda kula kaceen si badheeda khiyaamo qaran madaxweyne siilaanyo waa in maxkamad la keena mujaahid muuse biixi saar hore ugu tibaaxay waxa uu bannaan inuu laba arrimood kala doorto kow inuu iscasilo shacabiga Soomaaliyeedna saamaxaad weydiisto doorashooyin cusub oo madaxtooyana ku dhawaaqo laba in maamuuska xayuubin lagu sameeyo madaxweyne muuse biixi iyadoo loo cuskanayo dastuurka waa salaam ya shacabiga reer Soomaaliland assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Hey.